dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in afayeenkii xarakada Al-Shabaab Sheikh Cali Maxamuud Raage Sheikh Al-Dheere lagu dhaawacay weerar maalmo koor ka dhacay gobolka Shabeelaha Hoose. Idaacadda codka ciidamada ee loo yaqaan SNA Radio ayaa baahisay in howlgalka ciidamada danab ay ka fuliyeen deegaanka Shaam oo u dhow Awdheegle, lagu dilay 17 ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale idaacaddu intaasi ku dartay in lagu dhaawacay howlgalkan 11 kale oo uu ku jiraa fayeenka xarakada Al-Shabaab Sheikh Cali Maxamuud Raage Sheikh Al-Dheere. Idaacadda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada danab ayaa tilmaamtay in dhaawaca Al-Dheere ay gaarsiiyeen uu yahay mid culus. Hase ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in dhaawacaasi u geeriyooday afayeenkii xarakada Al-Shabaab Sheikh Cali Maxamuud Raage Sheikh Al-Dheere. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baraha bulshada waxay saacadihii lasoo dhaafay ku qorayeen geerida afayeenkii xarakada Al-Sheikh Cali Maxamuud Raage Sheikh Al-Dheere, waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda in dowladda federaalka Soomaaliya kaasi ay warbaahinta u xaqiijiso oo ay shir jaraa'id ku qabato magaalada Muqdisho geerida afayeenkii ururka Al-Shabaab Sheikh Cali Maxamuud Raage Sheikh Al-Dheere. Wixii warar ah ee ku soo kordha waxaad kala socon kartaa channelkeena online. Hadaad tahay markii kugu horeysay ee soo booqato channelkan, waxaan si sharaf kaaga codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, isla markaana aad gambaleel ka furato si aad u